بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان وادي السلامه ولا لي قاليقه ملك استا ادونك دعلديس كجوكتان ولاشين شكر محمد علي شكر ما صلى دين ده سوق سو دواده شانل كينا شكري بيوتي شانل ان شاء الله قيبتو قرحنتا سيده وناكسنا الى سعدتان وادين كغه مهد علينايا حد وحان كسوغناي دكانكا وا ويكندي وا مالمها ان توس جوجو دكانكا ويكنديغا ان هرتو الى سكنيسان مره مر لباد مر سدحات بو ان وايدين مهد علينايا داوشد فيديوغي داوانيسان ميل ولبا اجوكتان الله يدينكو بركايو ان اصحابتي دا ان اولفيردي وين نغا سو يرا داهدي علابت مالمها دغيس كوميسن جيرين ان علاب بدن ادغتي قيبت حواجيغا حتى واقع انا حدا قيبتان وقيبت حواجيغا وان قادن سو علابتي تيردا كبدتي ان قيبت كل دكان كنوا تاسا او شوبينك عاديغا اد كغرانيسين نوا كاسا ساس اتهي اولفيردو كوم جيرين علابت ايمادي مركو كان رال جيرينايا ددك اصحابتي دا اولفيردو خا كودا ان اولفيردان iyo iskaraabkeedii ayaan ka wadaa iskaraabkeedii olveeradan iyo iskaraabkeeda dadkii sugaayay tan waaye dadkii sugaayay way maxaa la dhahaa way ka geedkiyooday marka waa mahadsantihiin way meesan ku jirin alaabta alaabta kale oo next week imaaneysa insha Allah ku jirtaa waxa kale to dhamaaday ee asxaabta sugaayeen aan iri markii ay timaado waan soo sheegayaa marka in waxa sugeysan kanu ahaa ay hadii soo noqdo oo mar labaad imaado waa soo sheegaya waa sun creamki oo qoraxda sun creamka qoraxda oo wajiga gaduudki iyo kabi inay dhigrarka oo wuu dhamaaday ayaan hore dadka way sugeeyeen customerka ee waa 60 wakasa marka aduu imaado waa soo sheegahan dhahay marka oliveradan waa idin karaal gelinaya وأنا ما هتنتي هي على هذا كستمر الجوجيا مركا سيد وناك سنة إلى سعتام وإذا كي جم هاد علنا ولا ليه قال جا صور دو هذا وكاسان كريمكي سيد سو إجي هاي بده يسهر بقى إنا فرو أو سيد كي هرا أو أركي سنة أو أركتان إنه أسجي هاي سو مركا باكت كنا هذا فهمنا القيا وما أنت أسأل وين مرسنا إيه باكت مالهن سيد سو حاسة أو أركتان مركا وأسجي مركا oo imaaday ee waxa kale oo sugeysiin inoo imaadana wuxuu ahaa cusbadii een cusbadii lagu qubaysanay on dhahay way dhamaatay iyadan hadee timaad waa soo sheegaya oo wiligeen ba aan gadeena oo nagu barateen maxaa kale oo idin haya alaabo kale oo badan araba ina idin la share gareeyo oo imaaday oo asxaabta ay dhihiin face washyadan dhan weena dhibeen magaalada yaa caayshugri face wash fiican oo keen waa idin keenay وإذن تصايا إن شاء الله إلى السعدة إن شاء الله معانت سود وهذا أوكي أصحابتي ترالي هذا كستمرة إما هذي مركاسة استوب بحي كم وإذن شيء سوما ها وحنك بحينا هرتو ويحد لما هذي ودتك إيسوغايين تري سيكستيكي قد ما هذا ودتك سوغايين والي سوي علي أساقاني kan uu dhamaado wal soo celiyo idin kugu soo celina alaabta dhamaatay oo hadana la soo celiyo dadka sugaa cusbadii oo dhamaatay oo la soo celiyo saddexdaas waxay ahaayeen iyo olaveeradii iyo iskaraabkeedu isla socdeen oo dadka sugaayna ay waa soo sheegaya hadii ay timaado ma imaanin alaabtan kuma jirin waa raali ahaanaysiin in face wash ka idin soo haray waa kana face wash ka saas uu wiiga face wash ka waa kaasa فيس واش في عنا كان سو مدين وايدين كاني ان وانا ويتين فيس واش كقفل بقى سو اوك ورال كنا قنايا ناتشورال ما اهن هربل ما اها وا ويتين واي مركا ويتين انو سمينايا معنا عدان يو سمينا قفكي او ويتين انك الى فهمي وحاوي وقو عدينا عدانا في جرتو دول دوليلاد دفك سليد دكا نماتي او دول دوليلاد كسو هاريني وكسارايا een hada qalleel tahayne oo saliid ka dhamaatayne dufin yar uu ku sameenaya marka waana waytin muhiimadu waxa waaye waa intaas inuu waytin yahay dii saliid ka dhamaato dulduleeladana uu ku xiraayo marka cusbada kalaradeedu way badan yihiin dhowr kalar ka tal cusbadii lagu qubaysanay waa saabuun uma baahanaysid wasaqda dhan ay korka ka bixisa customer-kii hore u qaadan jiray way la socdaan marka walaaliga qaaliga waa mahadsantiin soo dhawaada waxaan kale to rabaa inaan idin sheego oo imaaday alaabtu way fara badan tahay meeshan lagu soo koobi karo hadda meeshan waxaan ku heysanaa waa shambo laakiin shambo waaye
dadka waxay igu dhaheen shugri timaha nafaqo darro ayaa naga heeso way naga daataan way naga go'go'aan waxaan kaa codsanaynaa inaad wax shaambooyin ama fitamiin iyo wax ku jiraan oo timaha noo ilaalinayo waa inaad noo keentaa soo marka aniga kastamarkayga oo iga adeegto khaasatan dadka beejkayga ku xiran mar walba madaxa iga saaran yihiin qof iska socdo iyo qof kastamarkaaga in way kala duwan yihiin marka waxaan u keenay shaambo fiican oo fitamiin e ku jirto soo waa arki kartaan waa taasa fitamiin e ay leedahay timaha dandruufkii agoolka iyo jajabka siisiibka daadashada waxaasoo dhan ay ka ilaalinaysaa waxay wadataa conditionteeda iyadana waxay leedahay waa fitamiin e iyadana sidoo kaleeto markaa shaambada ku dhaqdo ayaad ku raacinaysaa conditionta miday kusii dheertaa marka shaambow shaambo ma tahay ma ahan dadka adduunka jooga ama waddanka ila jooga way garanayaan shaambadu waa karatiin shaambooyinka caadiga la mid ma ahan oo yeesan kula noqon inay shaambooyinka caadiga la mid yihiin shaambo dabiiciina waa heysanaa oo waxba kiimika iyo waxba lahayn shaambadu waa karatiin karatiin waaye macala conditionteedu waa karatiin karatiinkaas waxaa waaye timaha aaday uga taxadari weyna qurxina weyna ilaalinaysaa iyadoo kiimikaa jirto oo la marsado ha nimca marka walaalayga qaaligaas saas ayay uga duwan tahay waa karatiin waa karatiin karatiinka shaambooyinka kale nafaqooyinka kale way ka duwayn kambanigaas waa la garanaa karatiinka wuxuu sameeyaa jilcisooyin oo lix bilood ku marsanaanayso haddaa rabtaanna waa keenaya ani kastamarka hadday ii diran waa keenayaa meel ma fadhiyo waan raadinayaa ma fahanteen jilcisooyinuu qabaa oo qofka markii loo mariy lix bil saddex bil halkana ku jirayso madax waa dhaqay wuu hagaagsan yahay le soo dadka garanayo way garanayaan commentiga iigu soo qora dad garanaysaan dadka aan garanaynin siday u arkaan waa karatiin marka fitamiinna way leedahay fitamiin iyaa ku jiro shaambada nafaqadana way ku jirtaa mar walba aniga waxaan rabaa yaa waxaan rabaa in aa fitamiinku bato asalaamu calaykum qariibo kastamara ii imaado waxay raali ahaada waan siinaa waxay rabto insha allah marka raali ahaada marka dukaanka wax lagu duubayo kastamarka way soo galeen waa inaad respecti siisa oo la hadashaa oo wixii ay rabaan aa u sheegtaa ama aa u sharaxdaa markii cod ahaayna amara u yimide walaalayga qaaliga marka shaambadaas sidaasa idinkuugu keenay meel walba aad joogto qof usoo dirto shugri taleefankeeda waa taleefan shaqo waa idinka baryaa idinka raaligelinaa dadka dacwada iga daaya waa idin duceynayaa qof waddanka jooga xataa usoo dirsa haddaad xamar joogto hargeysa jabuuti meel walba aad joogto dad badanaa igu xiran gobollada dhexdiisa gaarisa mandheera wajeer meel walba aad joogto da qof usoo dirsa inta joogo hadday dhammaato waa marka alaabta soo wixii dhammaaday oon soo haddana keeno waa soo sheegayaa waxa hadda alaabtii dhammaato oon soo celiyey waxaan ka ballan qaaday kastamarka inaan soo sheegaa way ila socdaan haddana hadday dhammaato haddana waa soo celina waa soo sheegaya marka mar walba waxaan idinka codsanayaa ama idinka cudur daaranayaa in aan maxaa la dhahaa ay fahantaan oo keliya soo aniga mar walba waxaa muhiim ee waxaa ii dirtaan waxaa idiin waday aan idin dhammaystiro karatiinkan wuxuu qabaa treatmenti maxaa la dhahaa oo kimikaal ah oo jilciso camal ah waa marsanaysa saddex bile kugu jira waa marsanaysaa maxaa la dhahaa waa marsanaysaa saddex bile kugu jiraysaa waa marsanaysaa lix bil sanad waxaa kaloo dheer iyadoo oo nafaqane waan gadnaa oo laba nooc ah guduud iyo cadaan waa idin tusaa waxir kaamirada qaadaya waatana waa karatiin waa karatiin waa nafaqo waatana saasay u eg tahay waa karatiin waaye soo labadaba tanna waa iyada tan kalena waa iyada labadaanbo marka waana guduud waana cadaan saa ujeediin waana karatiin waa labadaba marka karatiinka waa kambaniga ugu fiican oo timaha aad ugu heysto waayo jilcisooyinka kimikaalkane isaga ayaa dadka ka joojiyey marka waa kimikaalkeeda waxay noqonay jilciso ku jiraysa madaxa lix bil saddex bil maxaa la dhahaa sanad sanadan madaxu waa dhaqay biyile ku shubay shaambaa ku shubay waa dhaqane waa hagaagsan yahay sidii inaa fooneysa camal soo alaabtaasna wuu qabaa kambanigan insha allah waana keenayaa haddii uu dalabka bato mar walba waxay kastamarka ii diraanna inaan keeno waa ku qasbanahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga sida quruxda badan waa iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan haddana waxaa idiin keenay oo alaabta way badan tahay hal video kama dhigi karo marka waan soo dadaalaa dadka naturaalka ah alaabtooda oil faceka ahaa oo waa si fiicana cashir uga soo bixinaa soo gabdho badan oo waxaa jiraan oo ifahmi waayey videogama aqaana siday u daawadeen
لكن مهمة دو حواي فهمك قيب وسوع لنا قيب من علاقتك لإن شاء الله عن إذن كو جيت كينا هدو إلى يرسو دواد ولا ليه كقالقة مالو البقى جوكتان وإذن كو ما هد علينا يا سيدو قروح البضان لإلى سقطان نسو دوادا فيس واشكا أي درتين ودهدين فيس واشيدان و مالو البيال و ضدك عن الرجيقة كو قابني و ندبين فيس واش في عن شغر نوكين فيس واش كايدين كينا و فيس واش و فيتمين له السنيل لو كهجاسين هاي و السنيل كي أركيسين داوين يقو جوين السليدة كجرو أوكي سكين كان آذ و التحضر عدو حظن في رنا و فيس واش كا إن ضدك أويل كبح وجهك أو دول دولك يوحيابها متمدو وكرة تاني وكسارة يا وانا ويتين مكا سيدا ساب ولا سعونيسان سودة دوادا اوكي ولا ليه غالي غاي ان وشقينا يا كستمر كاو شقينا يا سيدا سا انو بلان ايه ميلو الباجوكتان الى يا ابن كبركيو وايدين سودو عينا ولا ليه غالي غا هدي اد وحكالي تاد يدريسان وكينا وحا اي ادرتان وكينا شامبون او بروتين لنو كين يو فيتامين لو وايدين كينا اتماع الالي نيسو دان دروفكا ججبكا اغولكا كاراتين ايه هدا مالكا كاراتين او تكيب كديدان اي ادرتان وانكينا ان شاء الله هذا أمها تنتي ولا ليه قال لي قصود وهذا ما يلبى أجوك توم ولا شيء شغل محمد علي وحين أبلنا هي جنة الفردوس وحين كذا ست جايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.